guddiga heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa maanta waxay soo saareen war saxaafadeed ku taariikhaysnaa 13 Abriil 2020, kaasoo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Star TV. War saxaafadeedkani ayaa waxa u dhignaa guddiga heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna guddoomiyaha guddiga mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyliciye. Jiray maanta 13 Abriil 2020 isugu yimaadeen, waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo kordhay iyadoo 3 qof oo cusub laga helay xanuunka. Gabagabadii shirku waxay guddiga isla garteen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Guddigu markay daristay qodobka 6aad ee qoraalka tala soo jeedinta ah ee culimada Soomaaliland ay soo saareen 4 Abriil 2020, kuna aadnaa ka hortagga cudurka COVID-19 una dhignaa sidani in shareecadeena suubani ay banaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Iyo baaqyada baahda caafimaadka Soomaaliland ku aadnaa xanuunka COVID-19 waxay guddigu bulshada Soomaaliland farayeen masaajidda ka maqnaan doonaan muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaysa 15 Abriil 2020 ayna ku tukan doonaan guryahooda si looga baaqsado faafitaanka xanuunka COVID-19. Muwaadiniinta masaajidda waxaa la farayaa inay adaanka salaadaha ay ku daraan guryihiina ku tukada. Waxaa muddo 4 toddobaad ka bilaabmaysa 18 Abriil 2020 lagu daray waqtiyada ay si xinaan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada Soomaaliland. Waxaa xinaan doonaa xadka dhulka ay Soomaaliland la leedahay dalalka Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya. Inta khatarta xanuunka COVID-19 ay iska bedelayso, waxaana ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee kala duwan. Dhammaan marsooyinka Soomaaliland waxay xidhan yihiin marka laga reebo dekedda berbera. Way ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee kala duwan. Waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynaha adeegsada ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii qaadi jiray laga bilaabo 15 Abriil 2020. Inta la xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka uu ka baxay, qaabka ay basasku ay dadka u qaadayaan ayaa waxay noqonaysaa sidan: baska 30 qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, baska 15 qaad kursi ah waxaa loo ogol yahay inuu qaado 7 qof. Laga bilaabo 15 Abriil 2020, gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyey oo sidani hoos ku xusan aha fitista ama barraaxada loo yaqaano dukhaanta. Fitis ama gaadiidka loo yaqaano dukhaanta, 1 qof oo rakaaba propagos, 2 qof oo rakaaba bajata, 1 qof oo rakaaba laga bilaabo 18 Abriil. Dhammaan basaska rakaabka u kala safra gobollada dalka waxaa la farayaa in dhammaan ay kala baraan rakaabka hore qaadi jireen 50% rakaabka ay qaadi jireen, ilaa inta la xaqiijinayo in xaabuqa coronavirus uu ka baxay Soomaaliland. Qaabka basasku dadka u qaadeen waxay noqonaysaa sidani: baska 60 qof qaado waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof, baska 30 qof qaado waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, baska 15 qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado. Isbeddelka qiimaha lagu raaco gaadiidka ee imanaya waxaa isla goynaya maamulada gobollada, degmooyinka, iskaashatooyinka iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. Dhammaan dadka janabiga ah ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka ka baxaan muddo 5 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa 15 Abriil 2020. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Soomaaliland in cidii u hoggaansanaan weyda dhammaan go'aamada iska soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland ee ay mutaysan doon ganaax iyo xadhig. محمد صومالي تلفزيون كعالمي ستار تي في أرجيسا.